بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن داود يال صاحب يال وحاد كسر واتسان وعد كسر صغدان برا مشرد كنا هالكن واجن هالكن وكلنا يوتيوب كا يوتيوب توراركا قد بدأ وقوة وين ايان صاحب يال اذي كو كسر قد بدوننا برا مشرد كان اذي كسر مقان وحاكم من نقنية دقال كا كسر عان يباريق يكورين غارهان مقالدة زفر دونيسكي ولغا سورين ايو وحيابو آنان او ونكسنين مقال كبني آدم كا haddaba qodobbo naxdin leh ayaa laga soo wariyay dagaalka faa'iido mise qasaare ayaa ku itaaroon dagaalka labada dhinac ee halkaas ku ardamaya waan idin la wadaagi doonaa faladamir selaniski oo ka qayb galaya wada hadalka shangri-la ee singapore natiijada dagaalka dalkiisa ayuu shaacin ka bixiyay wuu faahfaahiyay qasaaraha dalkiisa soo food saartay ayuu banaanka soo dhigay xoga qarsoon ayuu sidoo kale la wadaagay shakhsiyaadkii ka qayb galay shirkaas ama wada hadalkaas waan idin la wadaagi doonaa xogayaan daawad yar idin keenna Vladimir Zelensky waxa uu sheegay in hubaashii uu dalkiisa ka guuleysan karo dalka Ruushka oo dagaal baani ku soo qaaday waddankiisa 24kii Febraayo sanadkan 2022 khilaafkii ugu adkaa uguna qaraara uguna cuslaa ayaa iminka ka dhax qarxaya Vladimir Zelensky iyo sidoo kale hoggaamiyaha Ruushka Vladimir Putin waa ay adag tahay in labada hoggaamiye ay soo wada fariistaan miiska wada hadalka si looga wada xaajoodo dhammaynta iyo soo afjaridda dagaalkan adag ee boqolka maalin wax ka badan ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Haddaba daawad yaal falaqeyn ayaan gelin doonaa halkan ayaan idin kugu soo gudbi doonaa. Ukraine waxaa la leeyahay weli waxay gacanta ku haysaa warshadda kiimikada ee Azot la yiraahdo ee ku taala Zaporozhye oo dagaal culus oo iminka ka soconayo saacadba saacadda ka dambeysana dagaalku uu noqonayo mid ku socda xawaare sare. Haddaba daawad yaal soo dhawaada halkan waa channelka inuu ku leenahay YouTube ka YouTube-ta wararka muqaalkan ayaa daawad yaal idin kugu darsi doona macluumaad xogahaas dhaafsiisan iyo kuwa ku dhex jiraba muqaalkan like saar oo sii share garay inagu soo biiro subscribe ino saar channelka furagan baraalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaalada aynu halkan idin kugu soo gudbino. Waa ku maasantahay daawad la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigan aragtidaada saliimka ay noogu reeg markana daawade waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii dulmarkooda aad soo daawatay. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ayaa xooggiisa waxa uu iminka ka soconaya magaalada Zaporozhsk oo ku taala bariga dalka Ukraine. Hoggaamiyaha Ruushka ayaa ku mayal adeegaya in dagaalkan uu sii socdo isla markaana magaalooyin muhiim ah gacantiisa ay soo geliyaan ciidamada dalkaasi uga dagaalamaya. Hoggaamiyaha Vladimir Zelensky ee hoggaamiya Ukraine ayaa qudhiisa waxa uu ku bogaadinayaa ama ku dhiirigelinayaa ciidamadiisa in dagaalkan ay kaga itaal roonaadaan cadowga uu sheegay in ay ku soo duuleen dalkiisa oo ula jeedo hoggaamiyaha Ruushka iyo sidoo kaleba ciidamadiisa ee halkaasi saldhigoodu uu yahay. Dagaalka iminka xooligiisu waxa uu ka soconayaa bariga Ukraine. Labada dhinacba waa ay isjiidjiidayaan ama waa isriirixayaan saacadba saacadda ka dambeysana dagaalku wuu sii siyaadayaa. Waxaana jirta ilaa iyo iminka in ciidamada Ruushku ay ku itaaroon yihiin dagaalka ka soconaya bariga Ukraine. Ukraine waxaa la leeyahay weli waxay gacanta ku haysaa warshadda kiimikada soo saarta ee la yidhaahdo Azot ee ku taala magaaladan dagaalku ka soconayo ee la yiraahdo Zaporozhye, halkaas oo ay gabaad ka dhiganayaan boqolaal qof oo rayda. Gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu tibaaxay sabtidii maanta kadib markii goni-goosadka uu Ruushku taageero uu sheegay in 300 ilaa 400 oo deganyahanno Ukraine ay sidoo kale ku xaniban yihiin halkaas. Gudoomiyuhu waxa uu tibaaxay in Ukraine gacanteeda aananba laga bixin warshaddan sameysa ama soo saarta kiimikada ee magaceeda la yiraahdo Azot. Macluumaad ku saabsan go'doominta warshadda Azot waa been, ayuu yiri Serhay Gadaay oo ah gudoomiyaha gobolka Luhanski oo ay qayb ka mid ah gacanta ku hayaan gooni goosadka uu Ruushku markaasi taageero, ayuu markaasiba gudoomiyuhu ku yiri afka fariimaha layskula wadaago ee la yiraahdo Telegram. Ciidamadeennu waxay hayaan aagga warshadaha ee Zaporozhye waxayna burburinayaan ciidamada Ruushka ee magaalada, ayuu markaasi ku qoray boggan la yiraahdo Telegram.
كدواد سيداد بقل وقف أيال روميسن ياي إن أي كدو مالي سنيان دور حرومات أو بمبانوينة أو هو سيمادة ورشد داسي ليرادو آزد روريان مروشينجي أو وكيل وروشكو تاجيرو أو إسكو مقعابي جمهورية داد كا أم لوحانيسكي أيا وحا وشيغي إن سيداح بقل إلا إيا أفر بقل ودقالي هاني يوكرينة لغو قدامي لولك ورشد او اي وهليان داد رايدا او اي سكود ديان ان اي كاحا جودان او قد بيتان كودا مقالة دا لاشينج ليرادو دلاب يدا نوعان او كلا ووحان لاقبالي كرين لغا مناح اللي دونو اي يوري مروشينج ايساقو انتا كودري ان وادا هدالو للاي ايشي دقالي هان دا رايد كا اي كوسوغان ورشد دا مركاسي با ازود ليرادو سيكاستابا حان نقوتي دقالكو إمينكا وا او سيكور ليا وانا او سيحوغي سانيا إساقو ساعد با ساعد كدن بيسا سيكرار قادانيا وقاميا يوكرين فلادا ميرسلينيسكينا وحا او شاقين دل كيسو هوباشي او كقولي سان دونو دالك روشكا او دقال آدقي او إمينكا با او شاقين او كدح بلاودي إساقو كال ليا قوب آن لشاعين او كتالا عاسمادا دالك يوكرين اي كييف مدحينا يوكرين ايا او شاقي وفود دكا قيب قليسا وده هادالك شنغريلا اي سنغابور نتيجة دقالك دلكيسا ما سامينين يوكرين او كذية لكن مستقبل كالنظام كعالميقا ايو ساميي ايو يري فلادا ميرزلينيسكي سيدا او إساقا باتباحي مر او لحال ليي ورفيديه نادا وان كم هادي علينينا تاقيردينا لكن تاقيرداني ماها ميد يوكرين او كذية لكن سيدا او كاليه waa mid markaasi ba loo wada dhan yahay ayuu yiri waa goobaha dagaalka Ukraine in xeerarka mustaqbalka adduunkan lagu go'doomiyo ama lagu go'aamiyo xuduudaha suurtagalka waxa uu xusay madaxweynuhu in Ruushka uu xaniba iyo dekada ku yaala badda madow iyo Azov Sea isagoo xusay in cunada Ukraine laga dhoofiyo suuqyada caalamka taasi ma dhibeeyso kaliya Ukraine laakiin adduunka oo dhan ayay dhibeysaa ay yiri Vladimir Zelensky hoggaamiyaha Ukraine hadii go'doominta Ruushka awgeed aynaan awoodin inaan dhoofino cunayada dunidu waxay wajihi doontaa dhibaato cunto oo daran iyo macluul dalal badan oo Aasiya iyo Afrika ayuu sidoo kale hadalkiisa ku sii daray hoggaamiyahan mar majaajilada dhisaya ama aha markaas in majaajilada ku xil dheer laakiin iminka hoggaamiya dalkaasi Ukraine oo dagaal iyo sidoo kale madaafiic ay ku dul socdaan dadkiisa dagaalka iminka way adag tahay in laga wada xajoodo miiska wada hadalka la isugu yimaado si loo soo afjaro ama loo soo afmeero ay leeyihiin dadka dagaalka sida macquulsan uga hadla maalin walbana darsa hoggaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu sheegaa in uu yahay nin mayl adag iminkana xaaladiisa caafimaad ayaa laga dheerinayaa cudur kansar ka la yiraado ayaa waxa ugu darsamay cudur kale xaaladiisa ma wacna sida ay qorayaan warbaahinta caalamka kuwaas oo ka faalooda arimaha Ruushka iyo sidoo kale si gaar ah dagaalkan Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ka dhex oogan hadaba daawade waad heli doontaa xogaa iyo macluumaad kugu macquulsan ee ka soo baxa dagaalka Ukraine iyo Ruushka gaar aan midka ka soconaya bariga Ukraine Severodonetsk magaalada la yiraado sida ugu macquulsan ayaan barnaamijyadeena tixaanaha ee aan uga hadlayna dagaalka Ukraine idin kugu soo gudbi doona muqaalkan daawada like saar oo sii share garay inagu soo biiro subscribe ino saar channelka Fragan Balaalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaalada aynu halkan idin kugu soo gudbino waa ku maasantahay daawada la socodkaada iyo la jaaqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana aragtidaada Saliimka ay noogu reeb tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawada yaal saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.